maalin buu nebigu saxaabada ku yidhi way soo jihaad bay ku jireen. markaabuu nebigu ku yidhi bilaalow, waan yar daalannahay, halkanna waan seexanaynaa, waa ku nasanaynaa, caawe salaada subaxeedina dhaafina noo kici, buu ku yidhi. bilaalna hurdadii baa la tagtay radi allaahu canhu. cadceedii oo halkaa joogtuu nebigu kacay sala allahu alayh wasalam. bilaalo hurdana waa la kiciyey, nebigaa kiciyey. bilaal maxaa ku helay? yaa rasuul allah, allah naftii nin naga qaadee la tegey ayaa taydiina la tegey, buu ka yidhi. markaabuu nebigu ku yidhi way tukadeen. markaasuu yidhi meeshan waa meel qafladeede, inaga kiciyo halkaa ciidanka halkaa u rara, buu ka yidhi, halkaa u guura. meel salaad keliya ay ku dhaaftay, hadduu nebigu yidhi ciidanku ha ka diga rogto, ha ka guuro, meel boqol salaadood nagu dhaaftay ka warrama joogitaankeega.